وحصلنا كشقيين الناس. إسكتش كوي من الشعب كي يمام لك الدجان كجرس بالي يا وح أو سبب النقضي إن دبلو فرو دون دور أكو أسم دو كحرنا شعب كالدجان كجرس بالي جارهنا حافد جل مدق.

gudoomiyaha waaxda koowaad ee galmudug ee deegaanka garas baalley oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarka deegaanka garasbaalley isagoo sheegay in wadooyinka hadda ay fureen kuwo la mid ah ay furi doonaan toddobaadyadaas oo aadan shacabka deegaanka garasballey ayuu dhinaca kale ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago ciyaal weerada iyo kooxaha tuugada ah enma marka qaar dilalka iyo dhaca ka geysta deegaanka garasbaalley

mugdiaha wadaa ataa qof naftiisa marikari marka dadkii kuwo ganacsataa oo dhulkanta iibsadeen aan dib ugu soo laaban kuwo mataqaanaa si kale daryeelxumo ugu dhacday kuwo dad ay xirteen oo silig iyo matqaawax ku xireen waxaasoo dhanka shaqaynanasaakdali hadakaawadi waa u jeediykuana waa yaaleen kuana waa soo socotaa si hanaanloo qurux bada sha usocotaadhowr iyo sodonwado dhowr iyo sodon wada hadaaatqaanaloogu talagala in shaqada laga qabto wax kaleawaa kusiixigi doonaa gooxaa kale deegaanka qaybihiisakaladuwan sidoo kal looga shaqadoo qof loo dhaafi doonojiaiat ma jiro qof mataqaana layrlaaalaga aqbali doon ma jirto qof wasaq kusoo irdiy in laabal yad ma jirto sinadaam dowladmaiatqaaaummad u noolaato

mudeegaanka garas baalley iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay maamulada halkaa ka dhisan waxay dub u fureen wadooyin muhim u ahaa isku socodka dadka iyo deegaanka iyadoo xusin mudan tahay in wadooyinkan iyo wadooyin la mida sidaas oo kale laga hirgeliyay muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada